su'aashina boqol sideetan iyo kow sheekh nin baan iskuursanay gabadhan waxay leedahay sheekh nin baan iskuursanay waana kala tagnay dalqadihiina waa dhamaadeen muddo sagaal sano ah ayaan in laanahaa kadib aabahay baa igu yiri walaayadaadii waan kugu wareejiyay ninkii aad rabtana waad guursan kartaa kadib nin ayaan hoos ka meersaday waana kala tagnay asagiina taas ma ii bannaan tahay maadaama aabahay ii fasaxay وارن خلد هو ابهانا خلد بو سميه ادونا خلد با سميس صوت وحوي سدا احاديث النبي قدس صلى الله عليه وسلم سدا احد مذهبنا اي قبان مالكيه دا شافعيه دا حنابله دا هوين يدو اسم غورين كرت اس غورين تنا وكيل اسغما نكون كرت عيد غورسنا كما وريجين كرت ayada in la guuriyo way waama wa ankihu way guuriyo way ayada is guuriso ma jirto sidaas wuxuu yahay madhabul jumhur ah laana nikah wali laan ma saxay haweenayduna nafteeda ma milkiin karto hadii iyadii ba laga qaaday wilaayadii oo cid kale la saaray waan kugu wareejiyay adigu iska qaado ninka doonto ula tag yaa adar warkaas socon maayo hadaa cid wakaalanayso nin wakaalo hawsha nin baa qabta yaa nin kale u wakaalo ama sheekh meheriye ama cid kale u dhiibo marka kadib gabadha ha guuriyo laakiin gabadhii iyadii baa la isku wareejiyay iskuurinaysa warkaasi war jirma taas daraadeed wixii dhacay aabo ka dhacayna khald buu ahaa wixii adigu aad samaysayna khald buu ahaa wallahu a'lam.